mudan ayaa liin marwayn madaxda sharafta leh dhamaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweynteena waa idiin mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhaweyseen muddada noo taagnadeen qoraxda aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa muddo dheer kadib mudan ayaal maantaan kusoo laabtay muqdisho adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnay muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay galmudug iyo guud ahaan soomaaliya sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno safarka halkan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a waan isbaraysanaynaa talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa waqti baan isla qaadanaynaa shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa maanta warka waan sii gudbiya la sugumaya gadaalu jiraa warka hadii laa yidhaahdo aad iyo aad aad mahadsan tihiin soo dhoweyn sharaf leh sumaad wanaagsan wadatashi habboon